أحمد محمد إسلام ولهاي كمان ملك جوبلان أسي أدك أمير السياسيين توزير دي إيو حلبانة دي صوماليا سيدي إيو أنك قابيين ولهاي كجمهورية دي فدرال كصوماليا إنك فير سدايان دقالك لكالجار كوح دي الشباب إيو سهو قاميهاي ولهاي حسنو شيخ محمود ولهاي كمان ملك جوبلان أولهاي كجمهورية دي فدرال كصوماليا إيو رئيس الوزارة حكومة دي فدرال كصوماليا إنك باقي إنتي إيو ديب إن فير يانقلو وزير دي سيون او غادان كو ان انقلن نحيل كاس اون غالو كورن دغال كلا كلا جرا على شباب مدحويني جمهوريه انت توتا قاتي او ويل كيسي كحيستي يو مالن با ميل غاري قرح لو سو دغيو يو دغال بو كجرا سياسيا سوماليغا اوديا كا بقبيل كا كا وزير كا كس كا دغن كا كلغود سركالكو ميدولين خورا انو بنان فديو اسلامتي سي قولاينا او يادو شقلي سنه اسكا قبطو ميشا او بركنتو سوغا لما قرر يميا مع المدحويني جمهورية أو توتقب أو بلان تاين أو أنت هذا القصة الله يوحى عن كشق إليه سوساء يعني درمها قفك السياسية المستقبل الصومالي إنه شغلك قبل تربة مدحوينك النظر إما أنت عرقلت ده كله قولا يا هول قلك يا واحد اللي قلت لي ودك إلا حرية أو أركا حسن شيخ إنه كفى إذا يلو يسوي كرسي سيتشو أيون نقطه legacy aynan ahayn ee kursi uu rabo inuu sii joogo ila shabaab ka haysto wadaalka soo la wada fashilinay ala madaxweynaha sabeen baa kugu xidhan waana ku garab taaganahay shaqadaana inaan banaan isu eegaynaa rabo reer jubbaland waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo dagaal galo war dowladnimadii soomaaliya shantii sano hadda lixdii sano la soo dhaafay boqolkii gobolka gedo oo kale maanta 800 boqolkiiba amniga aanan u dhisay dowlad soomaaliyeed baa burbursay saaka wiilasha aan ayaa haddii intaan dagaal galayna 3 meel oo aan qabto see loo haynayaa meel inaad xoraysay inaad hayso koodeysa muhiimsan haddaan hayn wiilad ku baabiso haddii dowladnimadii soomaaliya maanta xasan sheekh wuxuu samaynayaa shalayna isaga ugu dambeeyey maanta diyaar tahay madaxweynahana waa garab istaagannahay taakulada uga baahanahay inuu ballan qaado inuu samaynayo siyaasiga soomaaliya mustaqbal siyaasadeeda kala hor war shacabku ha ku qiimeeyeen dagaalka shabaab qofku waxa uu ka qabtay shacabku ha ku qiimeeyeen madaxweynaha bannaanka taagan ee ordaya ee gaariga qaraxa loo dhigayo danta uu leeyahay inay tahay legacy uu ka tagay inay tahay soomaaliya hore oo ninka ka dambeeyay askari amison uu ilaalinay wiil soomaali uu ilaalinay gurigiisana uu joogo hiskooda faraha badan iyo dhexanta badaana la dhigayana laga qaado meesha aan ogaano wadanku inuu xaalad dagaal ku jiro madaxweynaha hadda waxaan ku leeyahay saacadda dagaalka markii lagu jiro sarkaalku mid la toogtiyo mid la dilaaciyo noqdaa mid la eriyo mid shaqada loo sii kordhiyo noqdaa golaha wasiirada xataa hadii ugu noqotaan yaa wasiiroo saamayn dagaalka kuley yaa kulahayn hal la yidhaah oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare intay dib uga fakaraan wasiirkan aan qaadanaysaa muxuu dagaalka kusoo kordhinaya teelana waan ka bilaabayna wasiiro badanoo halkan joogan dhaqdhaqaaqi karayn hadda waan ka takhallusayna waxaan leenahay yaa dagaal geli kara nin walba intuu saamayn ku yeelan kariyo wuxuu dagaal ka tari karo ku qiimaysnaanaya kuma qiimaysnaanayo intuu sharaxaad iyo socsocod iyo isqalqalloocin uu samayn karay qadra maxamed cabdinuur wartel karlaadii muqdisho shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha